assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan daawadayaal kusoo dhawaada war kooban oo aanu kaga hayno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka banaadir iyo qaraxyo khasaare badan geysay oo galabta lala beegsaday xarunta aqalka dowladda hoose ee gobolka banaadir golajoog tv ayaad ka daawanaysaan warkan intuu socdo waxaanu kugu soo gudbin doonaa dhacdooyin la xiriira qaraxa maanta dhacay iyo sidoo kale baaritaano horey warbaahintu ay u soo gudbisay oo ku aadanaa saameynta iyo dhacdooyinka qaraxaasi la xiriiray aanu ku bilownay marka hore waxaa qaraxa ku dhintay inta la xaqiijiyey shan ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka banaadir halka lix kalena dhaawacooda la xaqiijiyey dadka dhintay waxaa ka mid ah gudoomiyaha nadaafadda gobolka banaadir cabdifataax cumar xalane oo horey afhayeenka gobolka usoo noqday sidoo kale waxaa dhintay gudoomiyaha degmada waabari oo ee ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa waxaa la xaqiijiyey dhimashada gudoomiyaha degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir oo ahayd haweenay ee goor dhow xilkaa loo magacaabay waxaan weli la xaqiijin geerida iyo in uu dhaawac ay tahay gudoomiyaha degmada warta nabadda seenab xaabise inkastoo dhaawac halis ah u qaraxa markii hore kasoo gaaray si lamid ah gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa isna qaraxaasi ka mid a mas-uuliyiinta ku dhaawacmay waxayna warar kala duwan kasoo baxayaan dhaawac gaaray gudoomiyaha gobolka banaadir injineer yariiso sida la xaqiijiyey ama dhaqaatiirta hospital digfer oo dhaawaciisa la dhigay ay sheegeen qaliinkii labaad ayaa lagu sameynayaa gudoomiyaha gobolka banaadir waxayna sheegeen in xaalada halisaha uu ku jiro gudoomiyaha haddaba qaraxa goortuu dhacayay waxaa goobta ku sugnaa guud ahaan maamulada ama gudoomiyaasha degmooyinka 17 ee gobolka banaadir iyo mas-uuliyiinta gobolka markaasi waxahooda kala duwan ay hoos yimaada qaraxan waxaa la sheegay in goobta waqtigu ka dhacay ay ka socday shirka tubaha amniga gobolka banaadir oo halkaasi lagu falanqeynayay sida loo wajihi karo amniga maadaama laba maalin ka hor qarac geystay dhimashada in ka badan 12 ruux uu ka dhacay gobolka banaadir inkastoo weli aan la xaqiijin qaabka qaraxaasi ku dhacay haddana waxaa warar hoose ay sheegayaan inuu ahaa haweenay markaasi ismiidaamisay oo gudaha u gashay xarunta gobolka banaadir isla markaasna mas-uuliyiintu goobta ay ku sugnaayeen dul tagtay halkaasna isku qarxisay weli warkaa lama xaqiijin balse waxaan idiin soo gudbin doonaa horey warbaahinta ayaa u daabacday warar ku aadan qaraxaasi iyo sidoo kale qofka fulin doona iyo halka lala beegsan doono warbaahinta soomaalida ayaa horey u baahisay in ay ka maqleen ama xog ay heleen ay baahisay in markaasi haweenay wadata gaari nuuca raaxada ah ay qarax ka fuli doonto magaalada muqdisho saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in gaari nuuca raaxada ah oo ay wado qofkan ama qof dumar ah isla markaasna doonayso in ay weerar la beegsato difaacyada madaxtooyada soomaaliya ama xarunta gobolka banaadir ay gobolka soo gashay inta badan waxaa la fasaxay shaqaalaha ka shaqeeya xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa xarunta dowladda hoose ee maanta qarax lala beegsaday iyadoona sidoo kale loo ammaanka aad loo adkeeyey xarumaha gaarka ah ee looga cabsiiqaday in weerarkaasi lala beegsado ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta arintan balse waxaa jirta qaraxyo badan oo kale kuwaasi oo booliisku horey ay uga digeen balse markii dambe ka dhacay goobihii awal digniinta laga bixiyey digniintan ayaa waxa ay kusoo aadaysaa iyadoo shalay qarax xoog leh u ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn wadada aada garoonka dancadda magaalada muqdisho iyadoona ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa 20 ruux halka 40 kalena dhaawac kasoo gaaray haddaba waxaa la sheegay in xogtan haweeneeda inay isqarxin doonto laga baahiyey gacanada ay ku shaqeeyaan ama ay ku wada xiriiraan ciidamada booliiska ee isgaarsiinta booliiska loo yaqaano waxyaalaha dad badan isweydiinayaan waxa ay tahay haddaba sidee ayay suurtagal ku tahay in iyadoo xogta hore loo hayay la baahiyo goobta lala beegsanaya iyo qofka isqarxinaya ay haddana u suurto gashay meel intaasoo waardiye iyo hubin leh ay gudaha u gashay qofkii horey loo baahiyey digniintana laga soo saaray in uu falkaa geysan doono waa arrin isweydiin mudan waxaase u daynaynaa jawaabteeda dadka na daawanaya ah iyo siday suurtagal ku tahay in haweenadaasi hore loo baahiyey ay halkii bartilmaameedku ahaa ka fuluso qaraxi maalin kadib xogtan kooban oo aad ka daawanaysaan golajoog tv waa inaga intaa haddii aad ku cusub tahay fadlan jarnaalkan subscribe saar si aad ula socoto wararka warbixinada barnaamijyada iyo dhacdooyinka kale aan halkan ku daabacno